السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كوزو دوادة 10 كيني تومناد كوبعين سافتوير برغرام كيلو يقاني كويك بوغا مركا 10 كوحن كوبال دونا سيلس اون كريديت مركا ايب انو سمينو انو كو ايبي انو دين مركا الات مركا انو دين كو ايبي انو سان او دوان غشال لهيب انو كوبال دونا هالكان برغرام كي كويك بوغا ان دين عيسا ولا حانو ان اسو اللي حانو دين عيني برغرام كا وحنو تغانا مركا انو دوان غلي انو ايب دين انو كو ايبي ني وحنو تغانا customers ba tagaysa waxa ka sii tagaysa create invoice ba tooranaysa marka aan shaashada inuu noo soo baxdo waxa dooranaysa halka waxa ka dooranaysa customers ka aad ka iibidaysid denta ka iibidaysid den halka waxa ka waxa uu soo noqonaysa quantity ga imisa shay buu ka raba mid kaliya haddii hal shay baan ka iibiyana ka soo qaad inuu halka shay yahay biscuit biscuit aan ka iibiyana halka biskudka waxaa laga bareeskiisa waxaanu siinaa $12 marka kartoonkaasi $12 baan kala gu yeeshay marka saasaa loo diiwaangeliyaa wixii deen oo dhan marka halkaas aad ka doonaysaa halkan waxaad ka doonaysaa quantity-ga waxaan leeyahay itemka wuxuu yahay save and close baad ka dhahaysaa waxaan eegaynaa inay balance sheet-keedu ka muuqanayo baan ka eegno inventory report tagno balance sheet si tagno marka ay deynta wax loo yaqaan waxaan cashkii kowaad aan ku soo dhigaynaa marka account-ka sharaxnay account receivable baa loo yaqaanaa waa $12 account receivable waxa loo yaqaanaa amaha dadkaaga maqan inventory-geedu wuu yaraanayaa maadaama aan alaab iibinay wuu yaraaday alaab aan iibinay wuu yaraaday biskudkii do yaalay wuu yaraaday marka saasa wuu yaraaday marka asxaabay cashkeenu maanta intaas ka hadlay sales on credit baa loo yaqaanaa cashkeenu intaas aan ku soo gabagabeeyay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh